intoo meel tegey dalbadasaha lagu sameeyay oo yiri oo sigaar baal firinbi loo ogeey loo akay firinbi oo ka soo dhigay isagoo rabay ilmaha maalinta ciida ah inay ku ciyaaraan ayagoo dhahayo sigaarkaygii waa ka way shidan yahay afka hore waa ka shidan yahay waa u jeedin waana sigaarka waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaali inuu sigaarka sii baro oo xaraantii uu sii baro oo fasahadii ayuu rabaa waa abeen dhaweed suuqa bakaaraha markaan tagay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay inta ay in ka badanba inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenayna waa daba joognaa hadii ilaa yiraahdo waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanka lagu arko isagoo iibinayo asigaa ka mas-uula guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duq muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaali ayaa ganacsatada uga digay in ay caasimadda dalka keenaan waxyaabaha maanka dooriya iyo wax kasta wax u dhimaya dhaqanka iyo diinteenna madaali ayaa waxa uu amray in ganacsatada ay joojiyaan waxyaabaha daraayiska ah ee ay soo gelinayaan gudaha magaalada taas oo waxyeelo ba'an u geysan karta dhaqanka iyo dhalinyarada soomaaliyeed guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duq muqdisho yuusuf madaali ayaa hay-adaha amniga faray in ay la shaqeeyaan ciidamada u xilsaaran la dagaalanka anshaxumada iyo waxyaabaha maanka dooriya hase yeeshee amarkan uu soo saaray guddoomiyaha gobolka ayaa ku soo beegmaya xilli saacadihii la soo dhaafay ay howlgal la sameeyeen ciidanka la dagaalanka anshaxumada iyo maandooriyaha kuwaasi oo soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo agab loogu talagalay in ay caruurta ku ciyaaraan balse loo ekeysiiyey mid ka mid ah waxyaabaha maanka dooriya iyadoo dadweynaha caasimadda ay si weyn arrintan ugu dhaliileen ganacsatada keentay gudaha dalka halkan hadda uu nin intuu soo qaaday intuu meel tegey dalbadasaha lagugu sameeyey oo yiri oo sigaar baal firinbi loo ogeey loo ekeey firinbi oo ka soo dhigay isagoo rabay ilmaha maalinta ciida ah inay ku ciyaaraan ayagoo dhahayo sigaarkaygii waa ka way shidan yahay afka hore waa ka shidan yahay waa u jeedin waana sigaarka waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaali inuu sigaarka sii baro oo xaraantii uu sii baro oo fasahadii ayuu rabaa waa abeen dhaweed suuqa bakaaraha markaan tagay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay inta ay in ka badanba inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenayna waa daba joognaa haddii ilaa yiraahdo waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanka lagu arko isagoo iibinayo asigaa ka mas-uul ah waa la soo qabanayaa haddii ilaa yiraahdo iskuma iibsan kartiinaan leenaa ciyaalka waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano taas waa taas waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban wax la yidhaahda taabu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda south africa ugu dambeysay laga mamnuucay dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkeena inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabaayo kale uu iska dhigo kadibna maaragtay uu ku daroogoobo si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa arrintaasna waa arrin runtii aan la qaado karin waxaa la mid a kaniiniyaashan oo hadda ka dhawaajinaya agaasimaha caafimaadka agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayuu u sharaxay maxaa yeelay waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno waana noola sheegay kaas aad u jeediinoo bacad cagaaran ku jira waxaa malaynaa kulli inuu taabu yahay soo saas maa waa wada taabu kan waa kii beera xashiishka maaragtay aan u malaynaya kii xashiishka lagu shidaayo inuu yahay waa kan waa xashiishkii kii inta lagu duuba lagu shidaayo waay marka calaa kulli xaal waxyaabahan oo idil meel kastoo lagu gada waa daba joognaa haddii ilaa yidhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka guddoomiyaasha waaxyaha kuwa laamakana waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alle meeshu lagu arka in la soo qabto loona ogolaado lagalana shaqeeyo ciidanka boona kastuuma shaqada ay qabanaya in lala qabto lagala shaqeeyo ayaan codsanaynaa iyadana aan hay-adaha amniga ka codsanaynaa hay-adaha amniga shaqo baaxad weynay hayaan haddaan aragna inay culays badan ay hayaan culayskooda dartood ayaan waxaan u diyaarinay ciidan kale oo shaqadan qabto maxaa yeelay labada shaqaba waa iska baywana loo baahan yahay iyagana waxaan leeyahay shaqadooda waa ku mahadsan yihiin alala shaqeyn laha ciidanka boona kastuumo ee shaqadan qabanaya haddii la yidhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha waaxyahana degmooyinkooda ha ka warhaa inaan leeyahay waxa ka jiro waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabduqaadir maxamed c b a muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet